Wassalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Waxaan salaamaynaa, aan salaamayaa ummadda ku nool caasimadda Garoowe, degmada Garoowe. Waxaan leeyahay, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka 14 iyo boqolka Qur'aanka cadaadiisa. Bacda salaan waxaa socday olole ballaaran oo la waday November 1-deedii ilaa 30-deedii. Welina fari kama qodna faanoole. Shaqada wali waa la wadaa ilaa laga jiba gaarana way soconaysaa. Waa halka ayaa ay oo shaqeynaya waa gabdho dawladda hoose ay qodhay oo mushahaari ah oo ay shaqada u qortay oo togogii iyo laamiyada nadiifinaya. Waad u joodaan togi Garoowe isbitaalka looga dhacayay nadaafadda ay ka muujiyeen. Goobaha aad u jeedaan iyaga tuumiyey waa shaqaalaha dawladda hoose, way cusub yihiin. Bishan haddii lahaydmo December ba mushaarka u bilowday. Waa shaqaala dawladda hoose mushaar iyo oo sanitationka ah. Waana shaqeynayaan, waana dadkii IDBska ahaa oo barako ahaa oo ku soo barakacay gudaha Puntland, gaar ahaan degmada Garoowe. Dadkaas waxay ka shaqeynayaan nadaafadda. Waxaa la doonayaa gudiyada xaafadaha, dumarka xaafadaha in ay qiimeeyaan oo ayan qashinka goobta la nadiifiyey ay soo dhigin. In gudigu ilaaliyo goobta loo nadiifiyey. In laga ilaaliyo qashinka la tuurayo, in laga ilaaliyo biyaha dareeraha wasakhda ah. Xilli waxaynu ku jirnaa caafimaad, xilli maartay jirooyin badan la sheegsheegayo. Ilaahay baynu ka magangelaynaa xanuunada, ilaah baana ina ka haya. Laakiin ilaahay wuxuu ku yidhi taxadar cala nafsi, taxadar waa kula jiraaye. Inaynu taxadarno baa loo baahan yahay. Nadaafatul iimaan, nadaafadu waa iimaanka barkiis, waa nolosheenna, waa bilicdeenna, waa dadnimadeenna. Waxaan leenahay nadaafadda aynu ku dadaalno oo ha laga joojiyo wasakhda lagu shubayo togaga, waa laga joojiyo qashinka lagu daadiyo togaga. Oo waxaan leeyahay bulshada sharafta iyo qiimaha mudan ee ku nool caasimadda Garoowe, ha ilaaliyeen bilicda magaalada gudaheeda iyo daafaheedaba. Daafaha magaalada waxaa geeya iskarogooyin, waxaa geeya dhugdhuglayaal, waxaa geeya nohooyin, waxaa geeya bahasha la yiraahdo barabukiska, waxaa geeya jeesarada dhalinyarada qaysha wadato. Waxaan leeyahay ka joojiya, ha la joojiyo. Waa digniintii labaad, waraala idinka digay mar labaad iyo mar saddexaadba waa idinka digaynaa. Ciddii lagu soo qabto gaariguna xabsi uu galiya dooda la wareegaysa, isaguna ganaax iyo xabsi uu mutaysanaya. Ama amirsad waxay ka soo baxday golaha deegaanka degmada Garoowe, gudoomiyaha degmada Garoowe, xoghayaha dhammaan mas-uuliyiinta degmada ka shaqeysa ilaa xafiiska arrimaha bulshada dhammaan waa la isu xiranyay ilaa guddiga xaafadaha. Waxaan idin leenahay qaata ama amiirta dawladda hoose idin fariiso. Ciddii aan qaadan haddee waxay la tahay iyadaa mutaysatay, hadhow layma sheegin iyo ma maqnayn iyo ma ogeyn yaana dhegay ku dhicin. Ha la shaqaysto oo ha la iska ilaasho nadaafadda, oo ha loo wada istaago, oo Ilaahay ha laga baqo, oo ha lagu dadaalo nadaafadda. Gabdhihiina waxaan leeyahay shaqaysta, saaka laga bilaa shaqaalaha dowladeed baa tiinay. Ha la shaqaysto oo u heegaraada si aad ugu helan tihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waana mahadsan tihiin. Maasha allah, kaana macbuud baan idin leeyahay, waad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum.